kuwareejinta awoodda dhameystirka iyo wax ka beddelka dastuurka golaha shacabka iyo in siyaasiyiinta mucaaradka ay banaanjoog ka ahaadaan kuwaasoo ay madaxweynta siyaasadda qaar u arkaan kala adkaasho siyaasadeed halka kuwa kalena ay u arkaan sharci darro. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa shalay ansixiyey qaraarka wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Habraaca loo marayo wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya oo ansixintiisa buuq ka dhalisay golaha ayaa laga soo saaray habraac kaasoo ka kooban 8 qodob, kaasoo awood siinaya baarlamaanka Soomaaliya isagoo soo jeedinaya in la dhageysto fikradaha iyo soo jeedimaha dadweynaha. Saddexda marxaladood uu mari doono wax ka beddelka iyo dib u eegista dastuurka ayaa kala ah: marxaladda koowaad, u gudbinta baarlamaanka warbixinada dib u eegista dastuurka iyo la socodka marxaladaha uu hiigsanayo iyo hirgelintooda muddo 3 maalmood gudahood ah, iyagoo kaashanaya guddiyada kala ah madaxtooyada, xukuumadda, maxkamadda sare, maxkamadda dastuurka, xukuumadaha iyo golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada, maamulada gobolka Banaadir iyo SSC Qaatumo, culimadiinka, bulshada rayidka ah iyo cid kasta oo khibrad u leh arrimaha dastuurka. Marxaladda labaad waa ka doodista wax ka beddelka dastuurka ee baarlamaanka la horgeyn doono isagoo qodob qodob looga doodi doono. marxaladda saddexaad waa u codaynta iyo soo jeedinta wax ka beddelka, iyadoo sheegaysa in dib loogu qaybiyo golaha qodobadii hore u soo jeediyeen in wax ka beddel lagu sameeyo, kadibna loo codeeyo isagoo codayntiisa ay u baahan tahay in labada gole 3 meelood 2 meel ay joogaan golaha midkiiba, si loo ansixiyana ay u baahan tahay in 3 meelood 2 meel ay ansixiyaan inta markaa golaha joogta. meelmaninta dastuurka kadib saxiixa madaxweynaha iyo faafinta rasmiga ah waxaa loo qaadi doonaa afti dhaweyn hadba xilliga ay suurtagasho, balse dhaqangelkiisa waxa uu u baahan yahay in dib loogu daro qodobada kasoo baxa heshiiska wadahadal ee Soomaaliya iyo Soomaaliland.